السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ كيني أحمد عبد يوسف يوتيوب كأيقلا سعوتان أستاذ أحمد ديري كسو دوادة دمان أسحابتي دا قاليقا ميل والبقى الدوني ذكا جوكتان وحينو سعودي عشرة ذيني تحاناها أها مادة دا حسابتا مادة دا فيستيكيسكا يقيبتيني هاي بيسيك ماتماتيكيسكا حدا ومان تعشر كينو وحكو سابسيني هاي وحلا يرادو فاكتر فاكتر أيانو كسو هذا لي عشر كيني كوات كيني لبات haddaba casharkeena koowaad waxaanu ku soo qeexnay oo ku soo cadeynay ereyga factor ayaynu ku soo cadeynay aynu niri waa shayga ama xaddiga hadiga jeer yeelanaya direction iyo magnitude yeelanaya marka waa la cabiri kara jahana waa leeyahay marka sida daraadeed ayaynu waxaanu oranaynaa waa factor marka intaynu factor ka hadiga jeer casharkeena u guda galin factor ka maxaynu ku garaynaynaa astaan inoo ahayd fiiri marka hadaba فاكتر كوحي نكون نقانا مرول بفاكتر كوحي اتاقيها اينو شاقني ريبريزنتي محو اتاقي باي ان ارو فلار بمركا اتاقيها مكا شايقو مركا فلارتو وحي انو تلماميسا داركشن كي شايقو هدو اي كت نقاقو بي تغو اي بي مركا عاندهو this is محي انو سمينيسا وحي انو شاقيسا او انو سميني معانها انو سمينيسا وحي نقونيا داركشن كو فاكتر كو اسعلي اريقا مركا فاكتر ayu hadii jeer wuxuu noqonayaa waa mid kala cabiri karo jahana le marka a b du marka maxay u taagnaanaysa waa magnitude ki inta shaygu uu socday waa dheererki ama magnitude ki ama size ki ayaan oranayna direction kuna wuxuu ino tilmaamaya jahadu u socday ayuu ino tilmaamaya marka kaasa marka waxaan oranayna waa factor ayaynu oranayna waxaanu kala soo barnay hadii jeer inu factor ku mar walba u taagnaan karo arrow waxaanu kala soo baranay inu factor ku mar walba u taagnaan karo maxay analytically and graphically inu hadii jeer u taagnaan karo ayaynu soo baranay iyadana marka waxaanu kala soo baranay casharkeena hadii jeer aha scalar and factor quantities xaddiyada foolwa iyo xaddiyada lab ayaynu soo baranay marka haddaba xaddiga labi maxaynu ku sheegney waa quantities ama xaddiyada kuwaas oo yeelanaya xagga direction ka yeelanaya xagga magnitude ka yeelanayo labadiiba isku qaadanaya marka ka factor baynu ku sheegney oo tusaalayaal badan baynu soo aragnayo maxaa kamid aha velocity ga kamid aha displacement ga kamid aha acceleration ka kamid aha momentum ka kamid aha force ka kamid aha weight ka kamid all of them waxay ahaayeen factor or because of direction bay leeyihiin waana la cabiri kara waxaanu kala soo sheegney wax la yiraahdo scalar quantity xaddiyada foolwa oo maxaynu kuwa ku sheegnay waa xaddiyada leh hadiga jeer maxay waa xaddiyada la yeelanaya sorry waa xaddiga hadiga jeer yeelanaya magnitude ka ama size ka la cabiri karo laakiin wax direction uusan lahayn hadiga jeer ayaan ku soo sheegnay scalar maxaa kamid aha speed ka kamid aha maxaa kaloo kamid aha pressure ka kamid aha maxaa kaloo kamid aha speed ka kamid aha distance ka kamid aha hadii jeer waxaanu soo sheegnay qaybo badan mass ka time ka area da waxa soo dhan iyo volume ka hadii jeer waxaanu ku soo sheegnay in scalar inoo noqonayaan marka haddaba tusaale ku xigayo waxa shirkeeni hore ka haray wuxuu noqonaya waxa la yiraahdaa diagram below representative factor a factor ka marka fiiri marka wuxuu ku yiri sawirkan soo socda wuxuu ku tusayaa factor ka a which is a displacement ha displacement means wa factor oo wuxuu ku sheegaya direction buu ku tilmaamaya marka waxa la yiri direction kiisa eeg marka inta factor ku socday factor ko inta uu socday waa 5 meter at about 66 to the horizontal wuxuuna la sameeyay si chief u taxa xagal gaaraysa maxay 66 fiiri halka hadaba factor kanu marka halka haduu ka bilaamay oo initial point aynu oranayno dhinacan ay terminal point ama hadii jeer aynu ku sheegnay tile aan head aynu ku sheegnay hadii jeer barta uu ka bilaamay kor u kaca uu u kacay factor ku kor u kaca inta uu socday ayaa wuxuu la sameeyay si jeef u taxa xagal gaalaysa 66 an example of the factor kaas wuxuu noo noqonayaa tusaalaha factor ka ayuu inoo noqonayaa marka sida daraadeed halka marka waxaanu ka rabnaa kaliya factor kana direction buu yeelanayaa si chief u taxana xagal buu la sameeyay inta uu kor u kacay had iyo jeer oo leenka kor uga kacay xagasha kor uga kacayay inoo tilmaamaysa marka inaga marka factor keenna had iyo jeer wuxuu noo tilmaamayaa an arrow falaarta marka inoo tilmaamaysa had iyo jeer as a graphically ayuu inoo ku taagan yahay marka
marka inta ku soo celceli insha Allah bin Allah taala waad fahmaysaa hadii jeer la iliyo badan buug ay kuugu yaliin buug marka si fiican inaa ugu celceliso hadii jeer in badan inaa aragto marka waa si fiican ba u fahmaysaa sida daraadeen marka waxa noqonayaan insha Allah bin Allah taala la iliyana qayb kamida waa qori doona wax ka badan hadii jeer waan ku soo kordhin ku doona insha Allah la iliyo marka casharkeena marka 1.2 wuxuu ka hadlayaa combining factors eriga marka combining factors waa maxay combining marka la leeyahay hadii jeeri waa isu geyn ama mideyn leebabka sida loo mideeyo oo muxuu ka hadlaya combining in la isu keeno marka marka factoriski marka aan ka hadlayo factorka marka aan ka hadlayo hadii jeeri marka wuxuu noqonayaa as a parallel miyuu noqonay parallel inta aanan ka hadlin factorka marka aan ka hadlayo hadii jeeri combining marka uu ka hadlayo wuxuu noqon kara in factorki addition loo isticmaalo in la isku daro ama in he subtraction in la kala gooyo marka factorki mar in la isku daro ama in la kala jaro laakiin factorka mar walba maskaxda ku hay haday parallel noqdan marka waa inay hal line wada dhacaan taas waa shardu ah oo macnaheeda laga wado hadii factorkaagu line saaran yahay kan kalena line uu saaran yahay that's good marka warane waa parallel hadii jeer maxay ku waa barbara ah laakiin waa maxay hal line bay dhacayaan laakiin laba line haday kala dhacaan marka hadii jeer la isku ma dari karo lama hadii jeer maxay lama kala jari karo marka because laba line oo kala duwan ayay dhicin muligood ma kulmayaan ismana jarayaan marka factorka noocaas marka factorka haduu kanu noqdo 5 newton kana uu noqdo 6 newton bal u fiirso marka waa same direction waa isku dareeyo maxaan oranaya 5 newton plus 6 newton is equal 11 newton ayuu soo baxaya hadii jeer good marka anuu maxaan rabaa inaan barto combining factoriska inaan barto marka marka hor dhac yar yar bayna sameeyneena oo ah in la isku dari karo in la kala jari karo hadii jeer marka factorka la xisaabinay marka ugu horeysa inaynu barano wax la yiraahdo resultant factor waxa kale oo jira wax la yiraahdo resultant bal u fiirso resultant force waxa kale oo jira resultant displacement maxaa saddexda loo isticmaalaya marka saddexda maxaa loo isticmaalaya inta aynu u gudbin ereyga resultant marka aynu fiirino waa helaad marka meesha aan ka oranayno natiijadii baa soo baxday ama maxsuul baa inoo soo baxay ama result af Soomaali marka waxa la yiraahdaa resultant waa helaad af Soomaali in la xisaabiyo resultant factor oo loo xisaabiyo maxay resultant force in loo xisaabiyo resultant displacement oo resultant force ku muxuu noqonayaa waa kan lagu cabirayo newtonka oo resultant factor ki waa yeelanaya resultant force waa la oran kara waa marka xoog la xisaabinayo resultant displacement waa marka meter ama kilometer hadii jeer la xisaabinayo ayaynu oranayna maxay resultant displacement iyo resultant force ayaynu hadii jeer ku banan doona marka insha Allah bin Allah taala xisaabta dadme ayaynu ku faahfaahin doona xisaabta dadme ayaynu insha Allah bin Allah taala hadii jeer ku falanqayn doona casharka hadii jeer qoran oo hadii jeer buug aad kala socoto meel walba insha Allah bin Allah taala waad ka helisa isagoo faahfaahsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh